waxaan rabnaa halkan inaan ummadda soomaaliyeed kula wadaagno libaanadan tiradoodu ay tahay 95 mudane ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya. Kulankoodan maanta wuxuu ku saabsanaa inay iska wareystaan marxaladan kala guurka dalku awgalay iyo firaaqa dastuuriga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 7 February. Marxaladaas kala guurka golayaasha baarlamaanka inay iskaga yimaadaan, tala ka yeeshaan, dalka iyo dadkana laga badbaadiyo firaaqan dastuuriga runtii ah arrin ugub ah oo dalka aan hore uga soo dhicin. Waxaan go'aansannay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca kutlada badbaadada qaranka si looga balad badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka u gala. Waxaan dooranay oo kutladu iska dhex dooratay xubno guddiya oo 11 xubnooda oo sidaad arkaysiin hadda hareerahayga taagan. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa, halkan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa uu dhammaaday unuu ku ekaa 7 February. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yiraahdo oo loo samayn karo ama loo samaynayo madaxweynaha inaysan jirin. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynaynaa xukuumaddu inay tahay xukuumad xilgaarsiina sida ku qoran qodobka 103 ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Shaqada ay qabanaysana ay tahay shaqooyinka caadiga ee wax qaraarada siyaasadeed oo masiirka dalka iyo dadka quseeya aysan xaq u lahayn sida dastuurku tilmaamayaba. Waxaan sidoo kale halkan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhaweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsanaa ciidamada sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka oo ah runtii tilaabo sharci darro ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeerosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna qasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid a inuu difaacu nafsi galo oo qolo waliba ay kusoo talagasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba. Waxaan sidoo kale runtii cabaaraynaynaa iskudayga maalmihii lasoo dhafay la isku dayayey in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo, loo diido inay gudaha usoo galaan xarunta baarlamaanka, tabiyaan waxa halkaas ka socda, sidoo kalena ciidamo dharcada inta la keena xarunta baarlamaanka gudaheeda, dhallinyaradii ka socotay warbaahinta mid mid ay ula hadlayaan, sawirra ka qaadayaan, handadayaan ay leeyihiin waan idin dilaynaa, wax la aqbali kara maahan, waana arrin kasoo horjeeda shuruucda dalka u yaalla iyo xorriyadda oo ah runtii arrin ugub ku ah iyada ruuxeeda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, maadaama xukuumaddu ay ku fashilantay hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey 17 September, madaxweynuhuna uu kusoo fashilmay in shirkii dhuusamareeb 4 looga tashanayay aayaha Soomaaliyeed iyo xalinta madmadowgii ama khilaafaadkii ka dhashay heshiiskii doorasho ee 17 September ay ku heshiiyeen madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, golayaasha baarlamaankuna sida wadajira u ansixiyeen in wixii xilligan ka dambeeya jihaynta dalka jihada uu aadayo iyo badbaadintiisaba ay tahay arrin u taalla inay go'aan ka qaataan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama ayagu ay yihiin jihada rasmiga ee mataleysa shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warmurtiyaadkii. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibada kale inay kabaan insha allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.